عبدالله كلادوان كل غن عاصمة هرقيسة يا هل كان خيرية مجال هرقيسة سكوس وبهي عوا وحنا تضيوج كلادوان هل كان سكوس وبهي أدوتشيو ذكرنا هل يصير فرحات يررين وحنا يسون وين هالشيء كم دحونا هقرا كتشورية الصومال لن لقلي دولة إثيوبيا وحنا يسون أكلات تضيوج كلادوان هل كان سكوس وبهي فريمة كلادوان أدرن ما دحلا كلادوان الصوماليا وحنا كم ده هذا لذي حنا أركا قول أسوي تقرأ taaso cadagwa meelwin ku dhufatay waxaan la yeey qaranku guulahan iyo guulo kale buu gaaraya horana waa soconaya wax alla wax ka qaban karo oo Soomaaliya wax ka bedeli kara sanama jiro waxa la yeey qarankan uu tashaday tamartiisuna ku meel maraya insha Allah jiiska caalamiga ah ee Ethiopia ay la gashay Soomaaliland runtii aan adba ugu faraxsanahay in wadankani dhan uu u dhaqaaqo oo talaabo diblomaasiyadeed uu horo qaado waana farxad madaxweena xukuumadiisuna aad bay ugu mahadsanihiin waxa la leena ki diida maanta badal ciyaal la istaba socon yaa la isku daan Soomaaliya way socotay waan soconayna fasaxa waxaan imi dalkaygi madaarkan ka soo dagay wariyuhu ma daalo khayrka kama dakaamay markay uu si daacad ah ugu yiri dadkaygi deeq qariga timid waxa ay dabaal dagay ciidankayga duub kale darajada iyo biladaha leh dabla iyo sargaal gabi iyo jananka kala dira markaan imi dalkaygi waxa ay dabaal dagay dawladdayda madaxda leh ka dambeeyay cadawga markaan imi dalkaygi waxay dabaaldegay madaxweyne daacada oo maalintii dagaal dhacay duulkii moorgal weeraray taa madaxweyne Muuse daareen muqiiqeen aan ka tagin dalkiisii oo ka tagin dadkiisii waa mujaahid daacada aad baan ugu faraxsanahay runtii maxay tahay mowqifka uu qaatay madaxweynaha ayagu waan ku taageersanahay dalkan iyo dadkan bayna isbeddel helaan baa qurux badan dadka waxaan leenahay Soomaaliya intina ka tali taqaanane shacabka iyo waxaan ku dhahay hawliina ka baxo الشباب iska xoreeyaan oran la Soomaaliya maanta waxaan ku faraxsanahay inaan hormar gaarnay weyn oo soo yeeti Soomaaliland dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa calanka saddexda calan ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xidigta aad iyo aad baan ugu mahadnaqay jamhuuriyadda Soomaaliland hormarka gaarnay waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hormar gaarsiiyay wadanka marka waxaan ku leenahay Muuse jiro joog sanadka dambe aan kugu celinaa insha Allah madaxweyne waan waxay soo saartay qarannimada ay soo saartay iyada wadaniyadaanahay hadda hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waa arif farxad leh waana guul muhiim waxa uu ahaa wixii midnimada aanba qaranka lagu helayo yaani aanba horumarkeeda ma dhaqaaleed inaan de cid qusaysimo cid kale laga tasho taasna dawa horumar noo soo kordhay weeyaan wax wax naga dhabay ma aad baan ma satoro ummada Soomaaliland waxaan leeyahay heshiiskani waa heshiis fiican heshiis xun maaha adduunka meel walba waa la wareysan adduunka meel walba iyo Djibouti oo kale intaas oo kuno saldhig bay ku yaala intaas oo waxa ku yaala maxaan ku raadayay dekadooda u sameysay markaan waxaan lahayay dadkan si kala warkay oo qalbo horta waa hadalka sidii loo qaado aad iyo aad u fiican tahay baan lahayay heshiiskan la galay dadweynahana waxaan lahayay waa in mar labaad iyo mar saddexaad horta la fahmaa waxa la fahmana waxa ugu fiican horta waa Soomaaliga in la fahmo waa inay dadku ay fahmaan inuu heshiiskan heshiis wanaagsan yahay maxamed wardi iyo cabdi cumar warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa